صاحب داوده هلكن waa janalka aynu ku leenahay YouTube ka ee tubta wararka waxaad ku soo dhawaataa xog iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Raashka qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya weerar lagu qaaday saldhig Ruushka ciidamo loogu tababaray hadaba halkee ayuu saldhigan ku yaala qasaaraha ka dhashay weerarkan intee ayuu leegay ciidamada waddanka Ruushka ee halkaas lagu tababaray dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaartay ayaan saaxib yaal Daawud yaal barnaamijkeena idin kugu soo gudbi doonaa duqeymo ayaa sidoo kale saacadii la soo dhaafay lagu ekeeyay magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo cara xoogan ay ka muuqato ayaa saxaafadda ka soo hor muuqday waxa uu sheegay in tani ay tahay fal argagixisnimo isla markaana loo baahan yahay in si wada jir ah looga dhidhiyo iyadoo loo midoobayo dagaalka adag ee markaasiba lagula jiro hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin xogii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaan saaxiibayaal Daawud yaal barnaamijkeena idin kugu soo gudbi doonaa weerarkan ayaynu si toos ah barnaamijkeena kaga ugu darsi doonaa oo markaasiba lagu qaaday saldhigay ciidamada waddanka Ruushka ku tababaranayeen yaa fuliyo weerarka ma ciidamada waddanka Ukraine ba maadaama dagaal culus ay kala dhaxeeyaan Ruushka mise waa kooxo kale halkan ayaa ku daawan doontaan daawade saaxib soo dhawow muuqaalkan laxaar sina share garay inagu soo biir subscribe ino soo channel ka furagan balaalka si durbadii bay ku soo gaaraan muuqaalada ino halkan idin kugu soo gudbino waa kuma asantahay daawade la socodkaad iyo la jaanqaadkaad intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka ino gureeb markaana daawade saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay markaana aynu ku bilowno weerar xoogan ayaa lagu qaaday saldhig Ruushka ciidamo loogu tababaray koox hubaysan ayaa 11 qof ku dishay saldhig lagu tababaro ciidamada oo ku yaala gudaha waddanka Raashka markii asgarta tababarka laga siinayay hubridida 2 qof oo hubaysanaa ayaa rasaas ku furay koox mutadawiciin ah oo doonaysay in Ruushka ay uga qayb galaan dagaalka Ukraine sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda ee RIA labada qof dilka geysatay ayaa isla goobta lagu toogtay waxay arrintani ka dhacday gobolka Belgrade ee Ruushka ee dhaca xadka waddanka Ukraine waxaana sidoo kale ku dhaawacmay weerarka kan 15 qof oo kale iyadoo dhimashadu ay ahayd 11 qof baaraasaabka gobolka Belgrade ayaa sheegay in dad rayid ah aan lagu dilin basaldhigga bishii la soo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyay in heegan la gelinayo 300,000 oo ciidan oo Ruush ah si ay uga qayb qaataan arrintani ayaa caro weyn ka dhalisay guud ahaan Raashka waxaana sare u kacday tirada dadka doonaya inay isaga baxaan gudaha waddanka Ruushka dadka la dilay ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen mutadawiciin doonaya inay Ruushka ugu dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine hadaba waxaa soo baxaya xog dheeraad ah oo weerarka ka ku gadaaman gobolka kan ee Belgrade la yiraahdo oo ku yaala xadka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxa uu ahaa mid maalmihii la soo dhaafay ahaa mid ay ka dhacayeen weeraro iyo sidoo kale duqeymo baahsan ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kale kuwa waddanka Raashka ayaa xilli kasta isku ugaarsanaya goobaha kala duwan ee ku yaala waddanka Ukraine iyo sidoo kale qayb ka tirsan gudaha waddanka Raashka xadka ay wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxa ka dhacaya waa wax aan caadi ahayn isla markaana lagu sheegayba wax markaasiba cakiran baarasabka gobolka Belgrade iyo sidoo kale ee dadyow kale waxay xaqiijiyeen in dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka kale yihiin wax markaasiba u baahan in laga dhidhiyo isla markaana si toos ah looga jawaabo dhanka kale markii la eego Belarus xadka Ukraine ay wadaagaan waxaa la soo dhaawacay ciidamo fara badan oo markaasiba ka socda Moscow madaxweynaha waddanka Belarus iyo Alexander Lukashenko waxa uu sheegay in xilli kasta uu doonayo inuu saacido dhigiisa amaba saaxiibkii madaxweynaha Vladimir Putin maadaama ay leeyihiin xiriir qoto dheer labadan waddan ay yihiin laba waddan oo markaasiba saaxiiba xilli kastana ka shaqeeya danaha markaasiba ku gadaaman dalalka ay hoggaamiyaan
madaxweynaha waddanka ruushka Vladimir Putin ee ciidamadiisa halkii kaga soo duuleen Ukraine waxa ay ahayd 24kii February dalkani Belarusia. Xaaladaha qasan ee haatan ka jira xadka Ukraine ay la wadaagto wadamada markaasi waa Belarusia iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxay yihiin xaalado markaasi u baahan in laga bixiyo jawaab degdeg ah. Wadamada reer galbeedka ayaa isha ka daawanaya arintan waxaana si toos ah loogu baaqayaa in ay marxaladan soo farageliyaan. Weerarkan lagu qaaday goobta tan ay ku tababaranayeen ciidamada waddanka Ruushka ayaana wuxuu ahaa weerar markaasi ba argagixisnimada ee labadii nin ay toogatay 11 qof sidoo kalena dhaawacday 15 qof ay kalena isla goobta ayaaba lagu dilay sida warbixinada qaar ay haatanba inagu soo gaarayaan. Ukraine saacadii la soo dhaafay dhanka kale hadayno xaaladeeda qiimeyno waxay ahayd goob aad u cakiran. Dagaal ay ka dhacayeen weeraro ayaa lala bartilmaameedsaday magaalooyin maxalli ah oo dadarayda ay ku noolaayeen. Gantaalo fara badan oo gaaraya ilaa 20 iyo wax ka sii badan ayaa loo qaybiyey dhowr magaalo oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine oo ay ku jirta magaalada Lviv iyo sidoo kaleba magaalada Kherson. Ciidamada Ukraine ayaa wajahayay maalmihiinu ka soo gudubnay jab xoogan, waxaana ay dalbanayeen gurmad iyo sidoo kaleba gargaar military si ay kaga falceliyaan xaaladaha cakiran ee haatanba ay ku jiraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isaga waxa uu ka hadlay shirkii asdaana ee ka dhacay Kazakhstan isagoo aanan hadlin dhowaanahanba waxa uuna sheegay in xilli kasta ay u diyaarsan yihiin ciidamadiisa waddanka Ruushka in ay ka jawaabaan xaalad kasta oo la soo gudbunaata isla markaana kaga timaada ciidamada waddanka Ukraine. Dhibaatooyinka culus iyo sidoo kaleba dagaalada ka dhex ogan labadan waddan iyo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waa kuwo markaasiba aad u mashquul badan ama aad markaasi dhibaato ah, waxaana haatan lagu baaqayaa labada dal in ay nabadda qaataan qorigana caradiisa hoos u raariciyaan inkastoo ay ka diidan yihiin arrintan inay aqbalaan. Madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa labadooda markii la qiimeeyo xaalad ahaan waxay u muuqdaan kuwa markaasiba dagaalkan hami weyn ka sii leh oo doonayaba inay dagaalka kan sii wadaan ilaa ay markaasiba midkood uu ku guuleysto dagaalka si markaasiba ciidamada waddanka Ruushka ama ciidamada waddanka Ukraine ay u gaalaan guul taariikhi ah oo markaasiba laga diiwaangeliyo taariikh ahaan dagaalkan uu Moscow ku qaaday Kiev 24kii February ee sanadkan 2022. Wixii xogay iyo macluumaad ay ku soo kordha saaxiibayaal Daawad iyo Tubta ayaa kala socon doontaan maadaama ay tahay madal had iyo goraale ay kala socotaan wararka la xiriira dagaaladan. Muuqaalkan Laxar si nashar gareey inagu soo biir subscribe inoo saari channelka program balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada inoo halkan idinkugu soo gudbino oo ku maasantahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale Daawad iyo saaxiibayaal nabadgelyo amaana Allah.